بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواد أصحاب تقييم بدن هل كان يواجه قبتر إسكول في إنجليش وحن هل كان ألا وإذن كوكوسو قد بنا 10 إنجليش واتحانا أنا جا أقول تلاقى العشرة داس إني كفا إيدي سان لما عندك كباعي على لغات إنجليش كغاب ملك سيدوني دكتور جوجان أيقو هل كان وقت دعوة كروسي فري يوتيوب كأن كلنا أما برت أن كلنا يوتيوب كأقبتر إسكول في إنجليش فضلا دعوه هذه اي تمركي كوغو ريسه وحن كا عسن ان انا سبسكرايب اسارتيد غامبلل كان اد بروتيد سي 10 كاستو اون سو غلينو او كوغو سو دعه اسلا وقتي غاس با سيده كلي هدي ان هورو نوغو خيرنينا وحن كا عسن ان انا سي شير غريسيد سي 10 كان او غارو دد بدن اوغنا فايديسان ان شاء الله 10 كان ايدين ودنا وا 10 كونفرسيشن وا كونفرسيشن ابو سكسس waa conversation waa wada sheekaysi about ku saabsan ama ka hadlayo success guusha. Marka aan aragno waa cashir muhiim ah, cashirkani fadlan ila dhamaadka inaad daawo doonto ayaan jeenaa insha Allah si aad wax badan uga faa'iidid haddii aan la yiraahdo. Laba qof ayaa ku sheekaysanayo, qofka ugu horeeya ee su'aal weydiiyay qofkii kale wuxuu dhahay what success did you achieve? What success did you achieve? Wuxuu leeyahay guul noocee ah ayaa gaartay ama guushe ayaa gaartay. Eraga success waa guul ajiifna waa gaarid. Wuxuu ku jiraa marka I don't know, ma ogi ama ma garanayo if it matters to someone hadii ay cid ku dhacday or not iyo in kale. But laakiin passing the entrance wuxuu leeyahay passing the entrance exam. Macnaha imtixaan in lagu baaso oo to the university. Macna entrance inta exam waa imtixaanka jaamacadda laga galayo number 1 markay ardada ay isdiiwaan geliyaan macnaha imtixaanka laga qaadayo entrance ayaa loo yaqaanaa exam. Imtixaankaas wuxuu leeyahay jaamacadda markii la galayo la qaado ayaa wuxuu ahaay a huge success for me macnaha wuxuu yahay guul aad weyn ayuu ahaay success for me huge waa win huge success for me sababtoo ah imtixaanka ina jaamacad inta imtixaan u gashid ardadii ay qaadanaysa aad kamid noqoto wuxuu leeyahay wax yar maahan waa huge success for me taas ayaa wixii aheedu leeyahay macna wax weyn. Okay, what did you get that success? What when gormede did you get a hashtag that success guushaas marka wuxuu leeyahay marka I got waxaan helay it 6 years ago lix sano ka hor ayay aheeday. It has been waxayna aheeday xilligaasi 2 years macnaha laba sano since I left the university macnaha since I left the university. Okay, wuxuu leeyahay marka what was there anyone who supported you? Was there anyone ma waxaa jira cid who supported you taasoo ku taageertay? Wuxuu leeyahay marka my family qoyskayda ayaa supported me a lot wax badan taageere. My mom hooyaday wuxuu leeyahay sidoo kale prepared waxay ii diyaarinaysay good meals cunnooyin wanaagsan ama cuntooyin wanaagsan ay for me aniga ii diyaarinaysay. While markaasna my dad aabahayna halka aabahayna macnaha while halka while halka my dad aabahayna helped me with oo iga caawinayay had math problems problemyo badan in ay ula xaliyo oo dhanka xisaabaadka macnaha had math problems macnaha problemyo badan iyo ula xalinayo oo dhanka xisaabaadka aabahayna ay u leeyahay. Okay, was it hard ma adkeeday to get that success inaad gaartid guushaas? To get macnaha means to reach ama to get inaad hesho that success ma adkeed macnaha guushaas inaad gaarto ama aad hesho. It was hard for me aniga way igu adkeeda u leeyahay since maadaama I wasn't good ana ku wanaagsanayn xilligaas at academic subjects at all academic subjects kama maadaama ana ku wanaagsanayn at all gibi ahaanba wuxuu leeyahay aniga dhankayga markii loo fiiriyo way adkeeday. Okay, waxaa lagu dhahay what were some difficulties in achieving success maxay ahaayeen caqabadaha qaar oo ku hor istaagay ama ka hor istaagay achieving success inaad guushaas gaarto maxay ahaayeen caqabadaha ku soo wajaha difficulties waa caqabado. Wuxuu ku jawaabay the period wuxuu leeyahay xilliga oo before the exam oo imtixaanka intaan la gelin ka hor was quite stressful waxaan noqday mid aad macnaa stress ah. I was so obsessed with it xataa wuxuu leeyahay waa qabatinay igu noqotay obsessed macnaa addicted camal
and that I had a serious headache xataa wixii markaas aan la kulmay ama igu dhacay uu leeyahay serious headache madax xanuun daranna waa ka qaada uu leeyahay sababta imtixaanka markaa u diyaar garoobaysid intaadna gelin ka hor macnaha adiga dhan stressful aa noqonaysaa xamaasadaada ama xaaladaada aad ay u kacsanayna sababtoo waxaa welwel ka hayo qaabka imtixaankaas macnaha uu noqon doono iyo sida macnaha aad ula dhiilgarayn doonto waxaasoo dhan macnaha okay how did you get it marka sidee u heshay marka how did you get it okay wuxuu leeyahay I stuck markii madax xanuunkii ku dhacay wuxuu leeyahay I stuck waxaan joojiyo leeyahay tubokis day and night macnaha I just macnaha I stuck macnaha buugtan ku walnaayo ku dhiganay marka I just stopped waxaan joojiyo leeyahay reading and writing inaan wax qoro waxna akhriyo when I left in you markaasna waan ba ka tagay batharali abooda maatas arrintan darteed ayaan uga joojiyulay okay how did you feel sidee dareentulay when you were successful markii aad ku guuleysatay oo successful aan noqotay maxaa dareentay wuxuu ku leeyahay marka I was over the moon maxaa way hel meel saro ayaan tagay macnaa farxad darteed ayaan macnaa over the moon dayaxa ayaan ka saramar macnaa dayaxa over the moon macnaha dayaxan ka sara mara waxay waaye aada ayaan u farxaa waa farxad weyn ayay ahayd I was looking forward to campus life okay wuxuu leeyahy marka how did your life change sidee noloshaada isku bedeshay after that success guushaas markaa gaartay kadib noloshaadu qaabkay isku bedeshay wuxuu ku jawaabay marka I had a chance waxaan fursad u helay to learn inaan barto my favorite major macnaha takhasuskaygii aan ugu jeclaay oo at my desire university sidoo kale aan ka barto jaamacaddii aan rabay naftigeedina aan helo macnaha majorka waxaa loo yaqaanaa qofka waxa uu ku takhasusayo markuu jaamacadda dhiganayo marka major inaan macnaha meeshii ugu fiicnaad majorkaygii sidoo kale jaamacaddii aan doonayo ama aan rabana aan ka helo intaas markaan ka sameeyana then kadibna god waxaan helay ee high paying job shaqa oo mushaar fiican leh ayaan heluuleeyay ee high paying job maxaa waaye high paying job waa shaqooyinka ee lacagaha fiican leh inaan active working environment ayaan ka helay ayuu leeyay okay waxaa la weydiiyey su-aal kale waxaa lagu dhahay what is your key to success what is your key maxay tahay roolkaaga oo to success macnaha oo guusha wuxuu ku leeyahay marka I don't particularly have any key to success wuxuu leeyahay macnaha wax oo kaalin ama wax si qaasa aan ugu guuleysa ma jiraan ayuu leeyahay I don't particularly have malihi any key to success just work hard kaliya wax kale ma sameyn wuxuu leeyahay work hard si adag ayaan u shaqeeyey and try waxaana isku dayay ama try isku day ayaa lagu dhahay iyo besi macnaha si fiican u shaqey lebes hard work hard si adag u shaqey and try your best inta karaankaagana isku day adiga meelha ka soo harin everything wax welibana good everything good will be macnaha will come to you everything good will come to you wax kastoo wanaagsan everything good wax waliba wanaagsanna will come to you way ku imaan doonaan macnaha waxau leeyahay adiga kaliya just work hard si adag leh u shaqey marka wax walbo adagna way ku imaan doonaan ama wax walbo fiican way ku imaan doonaan marka casharkii oo conversationka ahay oo ka hadlayay qaybta successka ama guusha halkaas ay noogu eegyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh